بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعاشر بذو الأحمد يا قبيقي قولامو وان دون يينان بلاني قردين عايقا كسو قبي قبيو سلسلة دي دبادة راتي قيان قبيقا وحا كوشرا كوي يطبان هالحرالي يا تضبي يا تبان سوالود يا لباتان يا عفر ماه ماهود مدبان ميلي كغاتر تبع وحال ربا مركا أبوان كقبيان كدبا إيمانا ياي وحان كربا إنو هورتا كوبية طبان كاها الحرالي كتشوابو تضبية طبان كا سؤالودنا كتشوابو أفر يلاباتان كا ماه ماهودنا وبدل كودا كينو قفكي آن انتا سمينين وحان ليه ولالو اسكغال ليحو قبيان وحوكو باللابان ياه قوغان دا إناقا قاويه يقرف كاللوقاتي maan sada gunteedii halkaan gabay ku faaleeyay marba goob la joogi yaa arimo gooni ah jiray marba aad gacal ku sheegtaa xigti iyo galab garab walaalkaay marna godob maqnayd iyo culbaad ugu galay dhiyeene marna gaaf aroos login gimay baad ka gabaydaaye marna garab sokeeyay intay eedi kala gaadho inaad ugu garqaadaa haboon oo gudboon tahay godol maansa geeraarka iyo gabay hadaan maago gada aan aqaanaa jiray aniga geestay maama ay guun iyo xikmadaha aniga ay gaara inaan golaha keenana qaanoon ku gaardiyo markaan godo baraacdeenay iyo gar iyo haajooyin iyo haatan oo golaha imid way la kala gaare golaaftankii iyo culki waan ka gudayay waxaan goobayaa niman gadhliyo guud cadaayada gumre iyo imrahan gaamure soo gab oran way garbaraarka geesaha jiray la isu gudi way yulxad gabi kala laado oo cidiba gaareynin guntanahan dariiqii ka guday gacalna seeteeyey ayn sane gablamay baan arkaa oon garaad heline jaamacan galbeed loo gadiyey garanay maan dhowe guntaniya afyuub baa u guday meel gawaan jiree dib qalloocyadii baa gudbamay oo nagaasiray ururkuna gadii lagu yaqiin waa kan gees maray sukradii galbeed baa haddeer beri ka gaawayna ninkan garan waxaan goobay iyo gobooda weedhayda ha iskaga gudaan leeyahoo ha iska gaabsade gaadiga markaad rari aadoon sahan ku guulaysan gadaal baad shallaydaa intaad cadho garoodhaaye gurboodkii caruuraha intaad gurada awr saarto hoggaankiina geed ugu martood gees isaga buusto inaad garab martood leexatood gowyo kala fuusho garashadu ma sheegaysa iyo ruux garaadsaday waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiine maahmaahdan guunka ah waxaan gabay u sii raacin ama aan u guudsaarayeen gole u keenayo ma gartaan gabaanadu halkan gaadh is leeyahay geeridu ku roongeel jir iyo ruuxad garanayn gudunu geed ma goyseen haddaan gabal ku daabnayne gacan jaban gunteeday dhex taal gaarna wow tahay god khayaano hoos looma godo gelina mooyaane shimbur guurto guul kama heleen calow galeyrkiiya geel laba jir soo wada mariya meel galgelimeede gudcurkiiyo caddadu waa gudboon waase kala gaare gorgorkuba ka weyn goofatiyo xunsho gulux dheere gar allay taqaanaa nin yidhi xaajamuu gabine gacan tuuga oo go-aan markay howl gambiyan dhowrto gumudkaa dhaqaaqaa la yidhi ganiya jiidhkii gafuur caro ninkii maalin guday gubay jidhkiisiiye goortii habeenana isaga kii goday dhibiya god abeeso ruux gacan la galay geeri wow halise guutooyin maahmaaha oon goob isugu geeyey macnahay galaan waa gun iyo xaajo golo weyne macnahay galaan waa gun iyo xaajo golo weyne nin garaad lebaa garan kariyo guud cadaayade ha ku gubanin waa god iyo naar hoosna loo goday go-carfaanka waa garabsadaa goor iyo ayaane haddii aad raggaa muray tihiin gabayaqaan buuxa hashaan geelba dhalinay haddana dunida soo gaadhay ee gaawayaal buuxisiya webi galdaaseeya gacantii gudaha jeebka iyo gunudda loo laabay ee galalac nuur iyo iftiin dibadda gaadhsiisay ushii garabka saarayd haddana gaatiin soconaysay ee gunaaf waxay gaadhay iyo halaqa goobaysay badihii isgarab joogay ee goobku wada yaallay ee aan biyuhu uga gudbayn labada geesoodba iyagoon gidaar jirin marnaba gaar u kala xeera aayaddii gaddaa sheegtay iyo suuraddii gunuday tobankii iyagoon geeriyoon eebba gacan qaaday jannadiina loo gogoldhigee guusha lagu siiyey ninkii ugu guwaynaa haddaad gabay ku faallayso gulufkii saleebaan markuu geedi gelinayay buraanjadii gariirkiiyo intay guuxa ladi weydi guryihiinna gala ku tidhi guryihiinna gala tidhi kuway gacashi moodaysay halkay kaga godnayd suuraddii iyo goboodii ii sheega godkii nabigu galay maalintay gaala daba joogtay allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh gudihiisa shay baa ku jiray oo gabaanaday
أبو بكر مدي قوستي قليسي وابيدا قوضي المدى وقديي قادي النبي قهنا قعانتي سواكي مرشوع عافي ماد قلي قد أي أهيد يا يقانو النقرسية انتا سو قدي ميدا إيا قرشح الليري ويلكي انتو سو قد بحرف كقارسية قر يقان إنو يهي علمي وقدها وشيفو قرشدا قاشي قايقا واه إنو قدو سو قنانا ديه ننكا قدها آنشوغا إيا قراني ويردهيدا تحاهايقا واه إنو كقدو أو كقابصده قو قالفاني يما أهاشيكا قبولي ننقان إيا ننكي واه قلدي آركو وقراني وحبقا عالها إيشيغان إيا قاني يتشاحي قد قيد با سومالي وين سومالي ويس قدن نقاناي هكو قوان قد هو ماقا باد قربور ديسا أفردا قدان مرينشيريا قبيضا يديد دول قريري قبي سودمية قمعية واوين دي ما انصادا قنت دي حرفاها اللي اسلاق قران واي مهلان قباننادو هال كان قار اسلاقي هاي انيقو كاقو دي شاكا دي قلن قلعون يسي قبت كي انوان فارين يقو دي عيبتيسا انيقو انقفاعي حمان قليني سوغانت انيقو قرات كي اغلي قو عشفا اللي يي قبل ان تلقو الرعاني انوان قدو بيه بارين حاچادا قبو دي نفلاها مدي بقيت ساري soo gaaban weeyday ana taadka gaarsiine maamaayay loo goday naflaha midiba geeskiisa fulay hooyadii kuma gablamin gaadan dirireede raga geesinimo sheegtay ee golaha soo golaha buux dhaafshay ee ay u gaartay tixdan waliba goobayso nin garaad la yagaaniyo garata shaale iyadana waxaan gabi u suray ama u geedsaray waa hawl ninkii ay geydaba goosan midheede waxaan goobayaa jiradada oo garashadeedii nin walba markuu gabay tirshii araya geeraara anigu isoo gelinayaa oo ma gaabsade gudubtay oo hadeer waxay galgalan guriga ceebeede raga gabayga ila lacay oo waxan ku soo gooyay iga guda intaan gaabsan bay guulidintahay ninka baani moodo hadaan gaawo darayay gabal dhacay habeenko gabyiri gugucna soo yeeray adigoon guriyaha jooginaya meel gabaad qabada dhibicduna gufaacdo raxmadi galangalcaynayso geed hoos gashaa iyo adigu gabi ku bay dhaaba gankaagii biyaha gaaray iyo adiga guudkaaga gacantiisa ruux kaga gabaday mayna gees marine waxba gabaygu igu galgalan goortan dabadeed wax la goday anoo garanayo waliba ku gaaray gadiga waqooyiga anoon hadalka gaarsiinin dadka reer galbeed oo waxbaad gabi ka turteene gaylama galay dhiga ragaan gacal walaalownay gaaniga farxaan iyo abwaan gaasa baxay waafaq axmed tawakkal baan gabin halkuu gaarka u lahaaye garaad faisal baa goohayo guuxa sii wade garyaqaanka inaan nuurna waa gacal xigaalkaye gurmaday ka yimid baan gashiga godob ku daayay geesigii yaraa ee muqtar baanan gaasirine niman gabay yaqaanoon gudboon gaari kari waayey gabdho wada gobaad oon jeclahay gabi ahaantooda gaarida cibaadiyo falxado faadumo gacala iyo qaar garaadkii caqligu ee begelan siiyey anoon gaar isaga soo cinoon gobolla qaar sheegan ninka ragga ila garwaan laynayo garata shaaleeya anoon hadalka gowdgowdhin oo gunudda kuu sheegay gacallow ka joog waxaad galgalan godiya meel baas gumar iyo gahaydhiya galool geeda kala jaada gabro iyo haddaad goosay iyo gabagabood lacdo dadku wada gadaa iyo la mida ama sagaarkoode markaan gaabsadeen aamuseen gees isaga baydho galoof baa isoo toosiyey iyo qaar garaa darane gablan tala guracanay maxaa gacalka eedeeyey guurtida intii garashay iyo odayo geed jooga madoobayaashii iyo gabdhiyo dumar gambooley ah dhallinyarada soo gaadhay ee golaha soo booqda giddigood anoon kala gurayn qoloba geeskeeda inaan gabayga sii wada baryahan waan ka gaabsaday inkastoon wax badan soo gadabay ama sageed qaaday iminkan guntii iyo u iman hadalka gowdiisi gardarada ma yeelee dadow yaan la guma toobin anigiyo ninkii ila garamay anigoo ninkii ila garamay gees isaga leexshay godobna aysan jirin iyo colaad laysku gacansayday dadka haatan soo guuxayo gaabay hadalkii nin guu weyn garaadkii aqligu waa hadduu galay inaan kuray la goolaaftamana way iga garanuugay iga guda intaan gaabsan bay guulidiintahay gabdho iyo raggii golahan yimid gabi ahaantooda giddigood abwaanada halbaan garasho weydiine gogashii murtidan loo gogliya goolahan ciidoobay gobka iyo gabriya gowlaliya jiicu geed simanta ragga geela diidin ee haddana godobta raacdaysan go'a xaajadii lagu gambiyo way galgalataaye nin garamay god ceebeed ma galo garashadaydiiye run la ganay xaqiiqa murtaa gola la keenaaye haddaad garab martaan gacalkayow labada geesoodba inay hawshu gaagixi caqligu sow guddiyi maayo rag garaad ku buuxow su'aal godan haddaan sheego
googa jawaabahan bar waa gunyo hoomaaq godka yaa gadaal aasay oo ciid ku gumateeyay yaa geela daydaynay oo dhacay gaaxdiisa yaa gumarta foox nooga dhigay oo na galansiyay yaa halqa godka guriyahan noogu soo galiyay yaa geed caroodo murtida gabi ka tuuriyay yaa intu xingeed dheer la koray diiday gacan qaadka yaa ariga guunyada ka maray oo u gala diiday yaa gaati nala maagan iyo hawlo garan waa yaa gudub cidla moosayo yaa gubad cidla moosayo nagu garwaan leeyay yaa gacandhi loo daadin oo gogol qurxoon mooday yaa garabka naga dhaafay oo gabi ka laalaada yaa intu anaga naga gabaday gudima soo faysan yaa gacal sokeeyaa ku guday gubay ardaagooda yaa geesta naga dhowray oo gulufna heensaysan yaa garnay la qaybinahay iyo gumacyo baaruuda gurmad galalaf meer iyo waxaan goobi ku haasaawin gadaha intaan kuu godabay garata shaalee waxa looga guday iyo aqligan garashadii diiday goodaado iyo goosatiya gabasasta yaaci gudurida gondaha haysatee goosan hilibkeeda gudcurkiya caddadan laysku goday nimiyo gaarkiiye mid waliba gadeedii hadday galinku moogaato guul lagama xoogsada galgalad godobna sii dheere anigoo giraantii xanibay gebi ahaanteedba nimanka kale guuxayee golaha buux dhaafshay nin waliba garaadkii hadduu hawshan golo fuulay inay gudub u baydhaan arkaa oy godoon tahay boqolkii hadday gudubtay oo gebi ka laalaado garan waayey meeshay u gudi guridhigeediye gabadhii halkay gaadh lahayd waad golomiseene dadka qaar garaadkii caqligu guuray baa badane qaar guuxa yeedhiyo ciyaar gaadhle baa jire gardarrada dad gaadiidsadoo gaydh qabaa yimide anigoon dadkii kale gurayn qolana geed saarin gabro iyo geliilahan gembiyansaad u garanayso hadallada badhgodob reebo oo guuna baa jire gole nabada goodiga ninkii geliya faankiisa isagaa ku guban doona oo guudka loo suri shigriyow gabdhahan aad gasheed gabay ku sheegayso midi waa Gayaan iyo middii guriga kuu joogtay midna waa gacala hooyo ood godol ka soo dhuugtay midna waa garbihii kula dhashiyo gacal walaashaa ah midna waa gurbood iyo caruur adigankaagii ah gacantiisa ruux goynaya way ku gumudantahay gaanshaanqaad nin gaamuray hadduu gabayga sii daayo godob iyo colaad dumar gashaa way galgalatahay anigoo wax badan gaabiyo adiga kuu gaaray gacallow ka shoog hawshu way gabi dhacaysaay gabagabada geeraarka iyo gunudda weedhayda guurtida abwaanada ah ee golaha sii joogay Gayaan sheekadii lagu walqalay guurka iyo khayrka iyo gacal isdoortoon lahaa guri u meegaara godobtiiyo colaadaha intaan gees isaga tuurno gacmo wada jir guulu inay dhalaan waydun garateene gacmahoo isdhaafay galladii gobi ku maashaaye giddigiiba geel sibirta godan gacalma moogayn aynu golahan aan taagannahay nabad ku gaabmeerno oo guushu way noo dhowdahay gacalayaalowe balgiraanta noo xidha intaan gaafka tumanayno balgiraanta noo xidha intaan gaafka tumanayno insha allahu tacaala ninkan ka jawaabaynin 17 su'aalood iyo 12 hal xidhaale iyo weliba falaga iyo alaabta meesha ku jirta waxaan leeyahay adeer iska gaabso waa lagaa daawan yahay iska gaabso insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu